kulan wada tashi oo ay maanta ku yeesheen beelaha beesha Carab Soomaali magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya uga soo jeediyeen ay ku aadan inay salaahin xuquuqdi ay ku lahayeen dawladda Soomaaliya waxa kulankan ka soo qayb galay wada dhaqameedyo ka soo jeeda beeshan Carab Soomaali oo maanta kulanka ku yeeshay waxa ay halkaa ka soo jeediyeen in ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ka helin wali xuquuqdi rasmiga ah ee dawladdu ku lahayeen hadii ay yihiin beesha Carab Soomaali wasiirka xogeenaha maamulada dalka ka jira waxa ay halkaa ka soo jeediyeen in ay helaan xuquuqdi ay dawladdu ku lahayeen waa kuwan qaar ka mid ah dadkii madashan ka hadlay oo dawladda Soomaaliya ku dhaleeceynaya xaqoodii lagu tagrifalay ee ku tagrifashay dawladda Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha qeyre waxaan halkan dhanbaal ugu dirayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dawladda federaalka ee golaha shacabka aqalka sare iyo midka hooseba waxaan dawladda aan maanta ka codsanayna beesha Carab Soomaali hadii aan nahay maadaama ay dawladda ina dulmisay dhanka qeyre oo arintaas oo ka dambeeyo ra'iisul wasaaraha qeyre in uu kala noqdo kalsoonidii maanta uu shalayta Carab ay siisay man ka soo bilaabo dawladdi siyaad bare dhowr madax maantana waxa waay waxaan u maleynaa in aan dhayalsanahay ama la nagu liido maanta marxaladda jirto habka loo kala qaatay kuraasta ama siyaasadda ay marayso baarlamaanka markii la yiraa hal kursi aan ku leenahay golaha wasiirada markii la yiraana wasiir ku xigaan aan hadlay kulle waa qadar waana dhacday horena waxa way uguma doodi jirin mana ugu caban jirin laakiin maanta arxamar waxay yihiin gambar dheer in gambar dheer maa la yidhi geedoosi geed kor waa u koreyna ma ka hareyna ilaahay idinkii saasa loo ogaado xuquuqdeenna waxa maanta waxay ka bilowday in aan dabagalno oo aan u doodnaan diyaar u nahay waxaan u soo jeedinaynaa ra'iisul jamhuuriya farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayr iyo golaha baarlamaanka iyo golaha sare intaba inta ay arrinteena khuseyso oo ay ku socoto iyo qabaailka soomaaliyeed oo dhan in maanta aan dulmanna kursigeenni maanta in marka waxaan leenahay baaqaan halkan uga soo jeedinaynaa dawladda soomaaliyeed ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane farmaajo oo aan ka sugeynay cadaalad oo aan islahayn hadduu yimid madaxweynahaas wax badan ayaa dalka iska bedeli doona maanta ayaad baarlamaankii soomaaliyeed ku jirtaan golihii wasiirada xubin ayaad ku leedihiin inkastoona ku qanacsaneyn oon wasiir ku-xigeen keliya haysanay maantana inna loogu yimaado wasiir ku-xigeenkii oo la dhaho waxaa la siiyey beel kale arrintaas ayay beesha halkan u fadhidaa in ay ka muujiso sida ay uga xun tahay nama qabato mudane madaxweyne nama qabato mudane ra'iisul wasaare nin dhallinyaro ayaa tahay mustaqbal ayaan kaa filanaynay fiican rajo fiican ayaan kaa qabnay maadaama aad tahay nin mutacallim ah oo dalkan ku dhashay dadka kale yaqaana in aad taariikhda aqrisay ayaan rajaynaynay waxa aan nahay iyo waxa aan mudanahay laakiin waxa noo muuqatay in madaxweynuhuna taariikhdii ay beeshaan lahayd iska iloobay waa nin weyn oo oday ah dalkana soo joogay mudane khayrana waxaan islaan waa nin mutacallim ah oo taariikhda iyo wax badan ka soo aqriyay isma lahayn maanta tan aydin ku dhacaysa wasiir ku-xigeen yaan iyo uhun haysanay in maanta laga daba yimaado oo beesha inta laga qaado beel kale lagu tuuro waxa waay arrinaan qabanin waxaan baaqayga ku ay mahad xasan cabdi maatowakal telefishinka star caasimada xamar